السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معاك إيه هل كان دكتور؟ معي قاشر مركع العثمان جوجد دقمر يا أخي. برامجك ولا صوتها؟ برامجك ولا صوتها؟ أما إنك مقالد مشار على الأصابع. أديات هروقل. نيور تاني وحاول أركع مجا أما إنك إنه يهاي مهمة جوين اللو باهين شعب الصومالي اللو باهين. dibaatada jirta waxay tahay in amaan darro iyo mataqaana dagaal qabiil oo la huriyo waxaan 30 sano ayay dib noo dhistay ani markuu waxay la tahay shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan nabadda iyo horumarka in ay mataqaana marna ay ka soo horjeestaan in saacadda la soo qabsado qabiil iyo reebala ahay saanahay cid ee dan ugu jirta midka maanta hurinaayo ee dagaalka mataqaana hurinaayo waxa waa mid jiri ka maalay dadkiisa qaana ee qofka ugu horeeyay dadkiisa ee qana ay dhibaatay doonaan waa midka ugu horeeyay ee dadkiisa jiri ka maalay qeexi doonaan marka anigu waxaan aaminsanahay muhiim ma ahan in laga hadlo kistensha lama sumo ku darsaday saanu ku darsaday muhiimadda waxay tahay in la ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho dadka qaarkood waxay dhahaan in hawiya saana kambalo waa saana maanta haddii magaalada Muqdisho burburto burburo qofka qaxa waa hawiye qofka dhibaatada gaaraysa waa hawiye qofka mataqaanaa oo wax kasta mataqaan burburinaayo waa hawiye marka aniga ma taageersan in magaalada Muqdisho xabad ka dhacdo qofkii siyaasadda wax ku raadsan karaa ku raadsado qofkii ku raadsan karin waa inuu nabadda magaalada Muqdisho xoogga la saaro ay ilaaliyo dhibaatada qaxa iyo burbalanka diyaar u man yahay haddii aanan reer Muqdisho waan ka soo horjeednaa waa gartay maxaad fariin ah oo aad soo jeedinaysaa waxaan raayi soo jeedinayaa in ammaanka marka koowaad in la ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho lambar labo waxaan soo jeedinayaa in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya sababta u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya in la taageero waxay tahay golaha shacabka ayaa go'aan gaaray go'aanka ay gaaray in loo gaarsiiyo magaalada adduunka hadda qaylinaysa ee dhaysa beesha caalamka nahay faana nahay intaa ka baxna dhahayso ayaga laftigooda way u hoggaansamaan baarlamaankooda go'aamanka ay gaaraan maxkamadooda go'aamanka ay gaaraan way u hoggaansamaan maxaa noo diidaa anaga inaan hoggaansamo waa dhibaato ka jirta dadka marka waxaan leeyahay mataqaana wadanka ma fiican buu gaaray ciidan fiican baa la dhisay qofkii Soomaaliya kor soo noqday maanta fowdi iyo dhid kama baxno dadkan maanta qaylinaya madax shalay soo ahaayeen waxay qabteen iyo waxay gudeen waa la yaqaanaa maanta waxaa la ciidamada ha isoo baxaan ciidamo shalay dhisa $100 ma qaadanay maanta ku soo baxay wax kusta gala ma marka aan kaladiid waxay tahay ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu dan u yahay Soomaaliya oo dhan gaar ahaan wuxuu dan u yahay dadka dega oo hawiye u badan oo hantida ugu badan iskale marka aan waxaan aaminsanahay in la ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho horumar weyn laga gaaro ayaa aaminsanahay shabeelle TV waa mahadsantihiin ana u mahadsantahay sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo waliba fikirka aad ku soo bandhigtay barnaamijka madasha shacabka ayaa daawanaysaan markana daawadaha qadka ku jira halo daawade hala asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal soo dhawow magacaaga iyo halka aad joogto walaal cabdiqani aadan baa leeyahay mosambiq waa gartay barnaamijkooda la socotaa barnaamijka si fiican ahaa si fiican baan u socdaa ayaa soo dhawo hor ugal walaal barnaamijka saan la socday waxa hadda la kulay amniga iyo xaaladihii soo kordhay u dambeeyay ee magaalada Muqdisho kulay anagu haddaan dadka banaanka joognahay dalka dibadda ka jooga maqalada nagaga soo dhacaya magaalada markii dhiila noqdaan ee macnihii fariimo dhiilale aanu dareenno aad iyo aad aan uga xumaanaa waana sheeko macnihii waxa weeye arrin aad u fool xun weeye in dhiila laga maqlo maanta waddanka soddon sano isagoo macnihii waxa weeye xaaladda dhoga ku soo jiray maanta se soo kabanaya soo kabasho wanaagsan iyo ay ka muuqato in haddii la kuuray hadal dhilaal la maqlo taasoo ay adeegsanayaan rag xil sare dalka ka haya sida xildhibaano kale dad madax ka soo noqday noocii doonaan baha ahaadana ee adeegsanaya hadallo bulshada lagu kicinayo ama qabyaaladaysan waxaan leeyahay arrinka iyada ka waantooda waxa shacabka Soomaaliyeed ku sugan yihiin ma ogidin
صدق صرا أي أنا قهدي كجرا هذا لكوري هذا الكيجا أنا نارك أسكري كأنك أو لبسنا أنا أو شيء ما نقول ببين كذا نقول حلا أنا أمدك وبابين الشعب الصومالي أما حريق قهدي يكون كله باباسينهين شعب كم قالوا ده مقدسه أما جودها شعب كصومالي يقرأ وحوق بقية نبدوه ولا نبدوه تكناشيوه ده إسلام نبدوه إلى الشبان أو تلك أو تشبان تلك عدو وكوس الدولي ما على ما أفرط قفة الصومالي ده معارك ما عدو بتلك كوس الدولي وكيف يجوا كتمر بدن مركب وحلاه هاي أما أنا هذا لو كورن يه كوس قبل قبيني هذا الكيكة شعب كصومالي يدير يوين شيخ يا علماء عمو يا هذا لو كورن معان كور هذا وحجرت لما إن أمي دو بان سيد تلك هذا أم نجيسة وناجيسة هو مركيسة يقول تلهاي أدوا هما سنتهاي ونكاعم هذا اللي ناسيده وعن برامج كات كهيك يبغى تأيي ولي بقى فكر كسليم كاتكوس وبندكتي برامج كه ماذا الشعب كه يدولي داون يسند داودة مركن لقط كتليفون كي داودة هكوجين هلا داودة هلاو وين اسمعك لا نهاي داودة هكلا لقط كوجين هلاو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وفادني زين إسماعيل أرجي سيد كلاه ليزا إن مقالة المقدسة الله جهر لي أبوي لا تاي وحنو ملاين يعين الصومالي درين كده حكا إندو دوسو وتشيدن صابتو أو حلقة وده يا بني هاي مقالة دي المقدسة صوت كاس النضاد الصومالي بربر سنيد دور كاس النضاد أي مكدولة دني شوكتي ما ينتي هري كلا وده قيب سنيد أمر had asiya khad agaarani maro mar maartay qabqabla yeel dagaal joogan kol ay maxaakiimti joogtay hawlo fara badan bay soo martay aniga waxa la yaabila in maanta siyaasi isagu meel doonayo shaar ku rababa aydnaade inuu wiil Soomaaliyeed u dhimanayo banaanka u soo joogsanayo taas aniga oo waliba ubadkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaalahoodii abayaashood magaalada Muqdisho ku nool yihiin waxaan oran lahaa wiilasha Soomaaliyeed waxaan oran lahaa 123 toona ma oranayo ilaahi in ka baqa oo siyaasi hore aad ugu soo dubanteene nabadgelyadiina xajisa maanta magaalada muqdisho maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto taariikhii baa dhisan dadkii baa dhisan waxaan baa wadaa muqdisho inta dhirtiya taariikh is qabsaday wax loo dhigaanay jirin beesha caalamka ee duha qaltaagaysan adduunyada haday wuxu qabanayso sabdhadii markii airport-ka la isugu tagay maxay u oran weeyday war idii aqlabiyada la hal raaco haday daacad ka tahay miryar maalid ku daraya beesha caalamku mar walba madaxweynaha iyo dawladda xilliga dalka la haysta haday dantooda ka dhex waayaan way nacab yihiin Rajab Tayyib Erdogan barigii ay nabcaadeen waa tii maxan ku dhalay afgambiga loo soo diyaariyay ninkii ka badbaadiyay afgambigii hudheelkii u deganaana raashi waa yidhi hudheelka isaga bax qof hadlo waa la waayo waa la wada xuriyey markuu dadkii shacabkii Soomaali shacabkii Turkigu maxay noqdeen dad madaxweynihii iyo dawladdi barbar joogsada xataa dadka iyaga qabqabanayo gacantooda ku qabanayo dawladda gacanta ka gelinayay xataa waxay sameeyeen in hadii in distoorkii la bedelay iyagu ay cobeeyeen ay yiraahdeen madaxweynaha awoodii dalka oo dhan gacanta ku gelinay marka waxa weeye anigu la tan ka doonayaa shacabka Soomaaliyeed taa weeyaan in qurux badnaadaan oo wali nasiiba gobolka Banaadir oo horo u maro oo iftiinkaasi maanta lagu wada hirinayo uu noqdo jacaylay waxaan jecelahay in aan yaro haybadii qaranka Soomaaliyeed sahuuyay oo isagu garan waayo waliba dhalinyaradii shaki galiyay in yaani xilba lagu aamini karo ha u hanqaltaagin idinku idin jabinayay aan oran lahaa saadiq oo habar yaro oo maamo ila haybaan kugu dhaarshay qaran isaba qabo istabaqaba maanta waqti fiican baad taagantay waa maxay ciidamo hadan geeyay waa dhalinyaray meesha iskaga dareero magaalada saaran cad xidho cuntada laqma salaam alaykum aad u mahadsantahay waanu kaaga mahadcelinaynaa sida uu caani fikirkaaga aad kaga hadashay iyo sida barnaamijka uga qayb qaadatay markan naqadka telefoonka iyo daawadaha ku jira hello daawada assalaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi soo dhawow magacaaga iyo halkaad joogto magacaygu waa Cabdiaxiis Nuur Yuusuf Cabdiaxiis Rashka magara to ka soo hadlay wadanka South Africa Cabdiaxiis barnaamijka ma la socotaa alo aniga fikirahan waxaan qabaa ma aragtay nabadda horta in la raasho dawladda maalin dhoweyd shacabki Soomaaliya golaha baarlamaanka waa gartay halo daawada oo qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi
داودها كلي قد كتير هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سؤال أبو مقع عقيه هل كجبتو أيوة دار أبو قرحة وعن جواء أبو عبد عسيس سكول كبرامج البرامج كما لا سعتها برامج محمد وعدني يا قلاء شعبك أرنسي ترابادك هذي وسؤال أبوين يا قلتي وده كان وحلو بها إنه حالات هذا كجوة لقى محشو وعوي اسمه ريقة دور شغل أرنسي أنا مثلا ودعوته هاي مدى كروسيقى إيو مطلقانا ترابضا لغاضي ودور شحوري حلال وقوضنا لغاصل حديد وانا بقوليني ان واقرتي ان عدان اما اوني ما ادنا قضب كدودة ما انت ان حلقا ما هبونت هاي ان مقدشو ان لقدر يمو اما اي وجهدو ان اريمو لحريرة اما حيصد لحريرة لنعا امنيقى او قلق الامني مقالده او كوي مادو dadka way go'ay laakin waxa ay muuqataa waa laba darame dooro in ma taqaan la ismar waayo oo la isag fadhiyo oo tii wax macna ma sameeyneysa muhiimadu waxa way hor loo socdo ee kulli tahdiid dadkii qayb ka ahaa doorasho in la qabtana ay hor u socon ay ma taqaan waxaan suurtagal ah ama macquul ah meesha inay maadeen waxa lagu qasban yahay in golaha shacabku dadkay dadbaadiyaan oo runtii wax ka diba waxa hadda meesha lagu hayo in la sameeyo waxa hadda maanta ka roon shacabka Soomaaliyeed oo roon ma hayno in raanti dadkan xaqoodii iyo mataqaana dib loogu soo celiyo daawade waan ku mahadcelinaynaa sida aad barnaamijka ka qayb qaadatay daawadeyaal hadal markale in kugu celiyo qodobka dooda barnaamijka waxa weeyaan ma haboon tahay xilligan in magaalada Muqdisho ay wajahdo xiisad dhinaca amniga iyadoo saacadii la soo dhaafay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho laga soo sheegay xiisado la xiriira dhinaca amniga markan qadka telefoonka daawadaha ku jira halow daawade السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو ولا مقع عاقا إيه هل كان جبتو وعاد افتاح جوغا ميسي لان رعاك وعاد الغضب كيلان كهل لنيو ومركا مقدشو حبادان يسوى مرتدب فربادان مفان وفاد فربادان يكو فلان سلع يدباتو ايو نيجاب يدبقا ايو معنا تفل شعب كيدي ايه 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 dad baa laga samaynay bixilaha ayaa dadan magaalada waa gartay aan maxaa xal wala dhaqaaq ilaa yahay qof kasta inuu ah si loo adigaa waa arkay aragga waa arkay dadka dhan oo u jeeda sababtoo ah sadex jawr kale oo sharaf leh taas oo xadiyaa ku taxayeen maanta dad qof walba Soomaaliyeed ay ku tashanayso nin wax bartay aqoon leh macnaha ma sha Allah xilidad iyo sharaf ilaa isii meesha laga fiirinayo meesha waa laga kala taa maanta in macnaha hooyay baale aan dhahan waxa soo siyaadinay riyaaray hadalay warkaalayay baayay waxa uun bay burburin hooyada gaxay gabadh masakiin baa la kufsan baa la tahriibi dib baan u dhacay dadana gadaal ka riixay dalkooda nabad iyo waxa maxaba lagu ma dhaafsan dad ka danaysanay inaan tooshan oo dalada ka wada marka anagana hadeen na xayreen muujo aan Soomaali ma ka soo joogay shacab Soomaaliyeed nabad baan u baahanahay nabadana dad ayaa ku ma karta tabsaraan doorasho la qabay rabi oo lagu rafaaday tilaabo la qaado waa la baay macna nabad dad baa diidan hadda madaxdi horeeyto waxa maqlay nabay ku guureen baad hadda kor dagaal baa dhacay tigriir guuray hadda markaa dadana guureen isku diyaarinayaan dagaal kale oo xoolaad kale marka macnaa dagaal macnaha lama horayo raga macnaa qaskooda aan la soo qaban laga itaan roona amina qaranka ka itaan roona oo ay baadiyaan waxa kama dhaxay badan laakiin nabad aan ugu jeclaan lahayn laakiin nabad markasta lama horayo midaan dhigay nabad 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 waan midaan nabad saasaan nabad ma muuqataba dadan nabad dhigay badan nabad lan diidan ba aad baad u mahadsantahay waan ku mahadcelinaynaa sida barnaamijkaad ka qayb qaadatay waan ku soo laban doonaa barnaamijku waa barnaamij wada shacabka
barnaamijka madaxda shacabka qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay daawadaha qadka ku jira. Halo daawade. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi. Soo dhawow magacaagii, halkaad joogto? Walaal Cabdul Kaxwe, degmada Hodan. Soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa? Barnaamijkan waa la socdaa. Hayaa gudagal. Adeer waxaa la yidhi berigaa waxaa la jiri jiray maroodi rabaayaha baa jiri jiraa la yidhi maroodi rabaayaha. Haye. Marka 14 xaanood oo caanaha ayaa laga maali jiray. Maalinkii dambe markii 14-kii laga buuxiyaana wuxuu yidhi candada weli caana baa ku jiraa, hal la gujeeyo yidhi hal la gujeeyo si xaan 15 lagaga helo. Waa gartay. Candada dug laga siiyo haraabtu ku xaaqay 14-kii hore oo laga lisay iyo macluumaadkii meesha yaalay haraabtu ku xaaqay waan iska dhaqaajiyay, xog laguma dhameen. Waa gartay. Marka de Soomaalidu abeeba wuxuu dhigi jiray wax dal inkaaran iyo dad ducaysan baa jira iyo dad ducaysan iyo dal inkaaran baa jira. Waxaanu leenahay magaalada Muqdisho way ducaysan tahay laakiin dad inkaaran baa ilaahay gacanta u geliyey. Dad inkaaran baa ilaahay gacanta u geliyey, waayo Soomaali oo dhan hadii la isu geeyo magaalo maanta baaga muddo ahad oo aad ku noolaan karta 48 saac Muqdisho ka jirta. Waa gartay. Waa biro moos aadaad kala baxda kushiinan ama 500 qof kushiiya waad ku dhargeysaa, ma fahantay? Marka walaalow aniga waxaan u arkaa Soomaaliya dowlad baa u dhalatay, Ilaahay baa faraha la fiiqay. Wax aynan arag mataqaanaa berigii dowladii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday kabacdi ayay arkeen ciidan baa loo dhisay, daynihii baa laga cafiyey, maxaabiistii baa loo soo daayey, wax walba wanaagaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey yacni mataqaanaa adduunyada in lala tartamo oo la yidhaaha faraha nagala baxa. Waxaa na xukumi jiray Gabre iyo Kenyatiga dhintay muxuu magaciisa ayaa na xukumi jiray ninkan hadda kursiga jooga ka hor. Warqad kasta oo madaxweyne kasoo bixi karta warqad uusan aragu ma bixi jirin walaalow. Marka waxaa u abanaysaa dad ku fashilmay maamuladii hore ama dembiyaal badan isku og ama isku og waxyaalo badan inay mataqaanaa ay dhibaatada maanta Muqdisho ka hurinayaan oo ay dhibayso nagaha masayrka u jeegi jiray ka hinaasay waxqabadka la qabtay iyaguna ay qaban waayeen rag ka hinaasay ayaa maanta noo celinaya 91 wax badan bayna ku celceliyeen 91 baa loo noqonayaa. waxaan u sheegayaa aniga hadda kula hadlayaa dabaq kumalihi xamar mataqaanaa hantina kumalihi waxay dhibi doontaa caaqare iyo adduunba nimanka dabaqyadan ogahay leh ee maanta u digiya damle inay 4 koona hadda xamar godoon geliyaan isugu qaybinaya xaafadaha si ay maleeshiyo u abaabulaan ay u jabhadayaan 91 camal. waxaa ii muuqanaysaan saan xun ilaahayna wuu ka jisayn doonaa, ummaduna way u jeedaa, shacabkuna dulmiga dhacay raalli bay ku yihiin. markii la weerarayay markii orda gaal la weerarayay dad baa inta soo baxay taangiyaal is hordhigeen. waad ogtahay, waad aragtay sawirada, taangiyaal ayay is hordhigeen. markaasaa taangigii shacabkii qaarna la kormarsiiyey, markii wax la kormarsiin karay ka bateenna waa laga joojiyey. sidaas ayuu ku fashilmay inqilaabkii. walaalow maanta dowlad banaysanaa caalamka iska celisay, Kenya iska celisay, Ethiopia iska celisay, cid walba yaa iska tiray ciidankeeda dhisatay, wax walba qabsatay. waxaan u aragnaa maanta in dhulka lala jarayo wixii oo dhan. marka waxaan leeyahay dowladda ilaa qof iyo shacaba la gaaro iska dul qaata, iskana raalli ahaada. abaabulin inaan lahayn kuma uusabaa la yidhi, iska dul qaata baan leenahay dowladdani. aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo fikirka wanaagsan ee aad soo bandhigtay. guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka madasha shacabka oo aad ka daawanayseen telefishinka shabeellaha Muqdisho Soomaaliya. barnaamijka waxaa farsameynaya Xabiib anigoo Zakariyaan, waa idinla socodsiinaya tan intaa dib u kulmi doono barnaamijka lamid ah.